الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. halkan waxaan ka salaamayaa daawadayaasha iftiinshe iyo qaban qaabiyaasha laftarkooda oo mahad celinayo. halkan waxaan ku soo jeedin doonaa aan ku soo bandhigi doonaa qaabkan u aasaasay shirkadda Saamo Online Market iyo halkii mareysay imika caqabadihii inagu hor yimid iyo sidii bal maanta halkan ay joogtaa ku gaadhay. in shirkadda Saamo Online Market waxaan aasaasnay 2015 ayaan si toos ah u aasaasnay, laakiin ma ay ahayn mid xafiis la ama xafiis ku shaqeysa, laakiin waxa aasaasay kaliya ahaantay oo aniga ah aasaasihii. waxaan ku aasaasay mobile kaas oo ahay mobile casri ah, laakiin dantu markaas iyo waqtigan ku jiray iyo levelkan joogay aan isla maraynay. in waxaan ku aasaasoon fikradda horta igu dhaliyay markii hore waxaan ka shaqeyn jiray NGO-yadan ka jira magaalada. shaqadii markay iga dhamaatay wax yar iga harsantay baa waxaan maalmaha kamid ah aaday ayeeyday hooyo oo ah qofka koowaad ee talooyinka isiiya aan la tashtana. waxay ku tiri ayeeyo haddii aad u shaqaysanaysid sanad imika u shaqaystid waad ii sheegtay in shaqadii ka dhamaanayso, hal mid ma sameyn karaysaa oo ah inaad isku daydid wax aan dadkan kale aanay sameyn, dhalinyartan iyo dadkaaga ka horeeyay inaad isku dayi kartaa inaad sameysid ama aad aasaastid. anna waxaan ka fikradda igu soo dhacday baa ahayd bal inaan aasaaso wax ka duwan waxaan dadka kale haystaan oo bakhaar ama shirkad awoodeydana ma ahayn waqtigaas inaan bakhaar ama shirkad weyn ama waxyaabo waaweyn sameysto, sababtoo ah lacag ma haysan, cid maalgelisana maan haysanin. waxaan ku fikiray hal week baa ka harsaneed waqtigan shaqada ka tagay. halka week waxaan ka fikiray bal waxaan sameyn lahaa oo fikrad cusub laakiin aan lacag iga baahnaateen. waxa dhacday marka halka week ano fikradii sidii ugu jira waxa dhacday waxaan aasaasay waxaan iibin jiray mobilada iyo laptopyada mustacmalka. marka waxaan ku iibin jiray bachelor la oran jiray Saamo User Technology oo alaabaha mustacmalka kaliya ta iibiya. sidan ugu iibinay ambijaa ku iibinay waxaan ku fikiray bal inaan online ka dhigo, iyadoo dad badan ii sheegayaan warniyahow maad ka deesid in technology-gan kaliya ku iibin sida hablaha dumarka iyo alaabta ragga iyo alaabta caruurta waxaas ku soo kordhisid. marka waan fikiray waxaan yiri talo fikradaas sidee ku hirgelaysaa, magaca ka bedel meeshan. magacii waan ka bedelay waxaan ka dhigay Saamo Online. Saamo Online haddaan ka dhigay haddaba waxa la iska rabaa xaggii la geli lahaa, alaabtii la iibin lahaa, wixii oo dhan waan fikiray. lacag ma haysto, lacagtan haysta waxa weeye $25 ayaan waxaan anigu leeyahay gaar ahaantayda leeyahay aan haystaa. $25 waxaan sameeyay maxaad sameysaa haddaba adigaasi meesha maxaad soo gelisaa? $25 ba waxaan ku soo iibiyay in charger yar oo aad u qurux badan oo habluhu waliba qaataan bankiga. chargeradii baan meesha ku soo post gareeyay page-ki Facebook-ga. alxamdulillah markii waa la iga iibsaday. sidii iyadoo ah ayaa wax dhacday inaan dadka intaan u tago intaan galabtii oo dhan iyo maalintii intaan meeleysto suuqa ama meheradahan tago aan ku iraahdo walaal maxaan idin iibiyaa, alaabaan idin iibiyo mustacmal ma haysaan, alaaba doonaysaa in la idin iibiyo ma haysaan. laakiin taasi waxay doonaysaa in la is aamino, cid kuma dhiibeysa alaab, xafiis ma lihi, waxba ma lihi. waxa dhacday marka dadka waxay oranayeen waniyahow maxaan kugu aaminaa, sidaan kugu dhiibnaa alaabta, aniguna wax la igu aamino ma haysto, meel aan joogan ma haysto. dee mana jirto aabbo qaniyo la oranaya aabihii baa qaniye u daaya iyo adeerkii baa dee awoodda laho amaba dawladda ku jiro wala garanaya, laakiin aniga kaligay baa suuqa soo galay, cid saa ay garanaysaana ma jirto. waxa dhacday qof kaste inaan idhaahdo waniyo alaabtaada haystaan ku iibiyo. waayahay alaabta haddaan ku keeno xagaa dhigaysa xafiis ma lihi. waxaan markaa aan joogoon ku shaqaysanayay salaan kamid ah imika dabaqan deganahay oo wiil aan saaxiibnahay deganaa ayaan ku warniyo saaxiib waxaad sameysaa xafiiskaaga ma soo galaaye salaanka aan fadhiisto. laakiin qolada salaan dabaqan la markay iga kiciyaan meesha idhaahdaan wariya maxaad doonaysaa meesha ka soo kaca, waxaad ku tiraa waa saaxiibkii daaya. wiilkii aan abaal baan uga hayaa halkaas sidii buu ku yiri warniyahow ninkaas daaya markaad halkaa ku aragtaan. internetkiisaan isticmaali jiray, alaabta la ii keeno dadku markay keenan intaan sawiro ayaan soo gelin jiray meesha. laakiin si aanay oran waniyo ninka yar wax ma haysto oo de salaam buu fadhiyaa, waxaan sameyn jiray xafiiska saaxiibkii intaan tago ay oran jiray xafiiskayga waa kan, si aan u idhaahdo ay dadku ii aaminaan. sababtoo ah dadkeena waxay rabaan waxay arkaan badanaa ma oranayaan bal ninkan siduu wax u wadiyo hawl fiican buu wada, laakiin waxay doonayaan isha macalin ay dadkeenu idhaahdaan
xafiiska markan geeyan ku sawiraan u sheega xafiisku inuu kan yahay xafiiskaygu laakiin ay alaabtooda iska qaadan karaan ama marka laga iibsadana aan u tagi doono aan ka soo qaadi doono sidii adigu muddan ku waday salaankiisan u fadhiisanay markii dambe alxamdulillah waxaan isku dayay bal in xafiis kareysto xafiis kamida meeshii ayaan isku dayay inaan kareysto laakiin $200 buu ahaa $200 sidan ku shaqeeyo way adag tahay leerkii oo dheer yahay oo uu dheer tahay alaabtii nadiifintii oo dheer tahay waxyaabihii kale oo dhan oo alaabtii dheer tahay la dhigay furniture-kii waxa dhacday qolkii baan kareystay sidii markaan qolka ku kareystay baan waxaan tagay shirkad kamida shirkadahan bixiya maalgelinta ama dadka alaabaha u iibiya shirkadii markaan tagay waxaan ku yiri warnimada hoosaasan fikradaasan hayaa waxaad ii sameeysan xafiiskaasan haysta fikradaasan hayaa aadka u qaaligaay furniture idiga iyo miis iyo kursi xafiiska idiga waxay ugu yiraahdeen waxaan eegnaa saadaada lacagta soo gasha saadida lacagta soo gasha meeda lacag bay soo gasho waxay soo galiyay waa $2 $1 weeyaan waxay soo galiyay maalintii way eegan waxay ugu yiraahdeen warniyahow adigu lacag badan kuma soo gashay naga raali noqo kuma maalgelin karayno alaabta kuma iibin karno waayahay sidii baan kaga tagay mid kamid ah hadana tagay oo shirkadihii lamid ah oo wax weeyaan shirkadaha ugu waaweyn imika wax bixiya tii kalena sidii si leeg bay u sameysay inkastoo aanan dib ka sheeganayno imika halkan aan taaganahay aanan gaarin haday wax badan isiin lahaayeen sidii markaan ugu tagay tiina sidii si leeg bay ugu tiri ma niyad jabin waxba kale ma oran waxaan yiri waxaan soo qaatay kartoon xafiiskayga baan dhex dhigtay halkii baan ku shaqeynayay halkii baan wax ka soo boosti gareeyay laakiin dadku markay yimaadeen waxaan u sheegay waxaan ku oranayay nimayahow alaabtii hore ayaa duug noqotay marka alaab kale la soo sameeynaya oo design kan imika meesha yaala design ka duwan la soo sameeynaya dadku markaa way aaminaan sidan ay ma sii garanayaan laakiin waxay ogyihiin ciidan ahay iyo sidan ahay waxaan ku shaqeynayo ay yara aaminsan yihiin sidii anigoo ah ayaa alxamdulillah horta wax badan baa qofka dadaala sidiisaba ilaahay ma lu gooyo meel fiican buu gaarsiiyaa sidii kolba sidan wax yar isku geenay $1 $5 $2 wax isku geenay miisi kursi baan iibsaday miisi kursiga markaan iibsaday xafiisku wuxuu noqday xafiisan la oran karo waa xafiis lana aamini karo maxaa yeelay kursiga miis baa yaala sidii baan adu xafiiskiisa online ku sameeyay haddaba waxa dhibka jira waxa weeyaan waxa la rabaa computer lagu shaqeeyo waxa la rabaa internet lagu shaqeeyo sababtoo ah imika cid kaama ogolaanayso xafiis hadaa tahay internet aan kula isticmaalno qolo kale bixi bay ku oranayaan waxaan isku dayay mar labaad inaan tago hadana shirkadii wax bixin jiray waan u sheegay waxaan ku yiri warnimada waxa ii iibisaan labada waxa iigu iibisaan waxa weeyaan inaad mooto iibisaan aan alaabta ku qaado maxaa yeelay dalabkayga aad u batay iyo inaad ii iibisaan computer aan ku shaqeeyo sagana sidii si leeg bay ugu jawaabeen laakiin ma niyad jabin mar kale waxaan yiri hadaa maanta halkan ka tagtid oo imika meeshan soo gaadhay adib uga laabatid mar dambe laga ma yaabo inaad guuleysatid oo meel halkan leeg soo gaadhay iska wada hawshaada qofku markuu wax yar iga soo dalbado intan qaado ayaan baska la kori jiray haduu iga soo dalbado xaafad kamid ah xaafadaha magaalada Hargeysa intan baska la koro ayaan u sii socon jiray saacad wax ku dhow iyo 40 daqiiqo sidii anigoo ah alxamdulillah imika meel fiican bay shirkadii maraysaa waxa soo dhan waxa keenay waxa weeyaan inaan u yeeshay inaan u dhabar adeego riyadan lahaa oo ah riyadan ka duwan riyooyinka ay dadka kale leeyihiin iyo fikradan ka duwan fikradaha dalka ka jiray imika meesha fiican marayna waa meel fiican si fiican bay wax noogu socdaan guud ahaan dalka meel fiican bay ka maraysaa xafiisyo badan baan leenahay shaqaalaan leenahay laakiin wali wax baa hadan naga dhiman waxa naga dhiman waxa weeyaa meel badan baanu gaadhin laakiin magaalooyin badan oo dalka kamid ah waanu gaadhnay xagaan u soconaana ma ahan in dalku kaliya isku koobno meel weyn baan doonaynaa waxaan doonaynaa in adigu nagu fahamtid waxaan doonaynaa annagana inaan amaan noqoto dad yowga shisheeye in dadkeena ahayn inay nagu amaanaan dunida kale waxa ka jira dhowr suuq oo waaweyn oo ay kamid yihiin Alibaba oo kamid yahay eBay iyo Amazon iyo Amazon waxa ku faana reer galbeed oo dhan oo waxay yiraahdaan marka dhankaas laga soo maro suuqyadaas internetka dhexdiisa labadaas aan leenahay Asia gaar ahaan China wuxuu ku faana Alibaba laakiin
guud ahaan Soomaalida oo idil iyo geeyga Soomaalidu ma haystaan waxay ku faanaan oo farta lagu taagi karayo oo xagan ah laakiin waxaan doonayaa inaad ku faantaan mar aan fogeyn inaad saami online leedihiin oo dadkuna idinku amaanaan inay dadkaas iyo wadamadaas iyo wadankaasi wuxuu leeyahay saami online mana rabo dalkeena kaliya inuu noqdo waxaan doonayaa inuu noqdo waxay Afrikaanka oo dhan iyo Afrika oo dhan ay ku faanto halkaan doonayna inuu socono maahan meel dhow oo in wax yar lagu gaari karayo imka intaan wadnay waxaan ku soo wadnay lacag la'aan oo cid lacag la maysiin qoyskaygu igama taageerin oo imay oran lacagtan hoo sababtoo ah qof kasta wuxuu oranayaa waxaan wadaa iska daa maaha wax shaqeynaya ma $1 bad maanta oo dhan intaas oo dhan u ordi doontaa orodoo shaqeysa bay oranayeen shaqooyinkaaga ku laabo oo shirkadaha ka shaqee laakiin anu ma ogolayn taas sababtoo ah waxa ay muuqday baa ahaa wax dheer oo meel fog ayaa wax fiican iga hilaacay maanta halkii baan ku taaganahay dadkeenu waxay doonayaan marka koowaad inay arkaan wax markaba hilaacaya laakiin dunidan ma jirto wax markaba hilaacaya ilaa laga hilaacsiyo tan doonayna waxa weeyaan inaynu noqono dad is dhiirigeliya dad wax isla qabto markuu yiraahdo qofkan waxaasan qabanaya haddaanay dalka sharciga dalka iyo diinta aanay waxba u dhimayn inaanad oranin waniga waxa iska daa laakiin hadduu ku dhaca cirkaan aadaya waa inaan ku tidhaahdaa daruuraha ku sii naso cirkana sidaa ku gaadh waxaan doonaynaa inaan meel sare gaadhno meel sare oon cid annagu waxaanu hiigsanaynaa meel qof Soomaali ah uu gaadhay meel ka sarreysa inaanu gaadhno maaha meel dhow waxa u baahan tahay juhdi waxa u baahan tahay dadaal iyo wada jir in looga baxo cid kaliyaatee meesha ku gaari karnaana waa adiga oo ku fikra si fikrad fiican u samaysan lahayd si fikradaada iyo fikradeedu ay isku caawiyaan si aan meel sare u gaadhno laakiin keligii haday shirkadda aan anagu aasaasay ay meel gaadho ama shirkadda Saamon ay meel gaadho wax badan oo kala maqan keligii meel ma gaari karayo waxaan ku gaari karnaa wada jir waxaan ku gaaraynaa in adigu wax fiican sameeysid anagu hadhow aan ku maalgelino waxaad ku gaaraysaa inaad meel fiican adigu gaadhid oo ku nahay meel fiican baad gaaraysaa laakiin haddaan ku yiraahdo alaab waxaasan sameynaya aan ku yiraahdo wani waxa ma sameyn karisid naga raad noqo Soomaaliba naga halka gaadhinaba been weeyaan anagoo Soomaaliyan rabna inaad aragtaan halkan u gaadhnay iyo dad yooga fiican ah sababtoo ah dadka oo dunida ku nool 9 bilood bay ku wada dhasheen laakiin waa juhdi waxaan la isku dhaafay iyo dhiirigelin waxay noogu filan hal qof oo ku dhiirigeliya dad haysatid meel fiican baad gaaraysaa waxaanad keegi doontaan linkan hoosta ku qoran ayaad gali doontaan kaasaad wixii faahfaahinaya wax kasta aad heli doontaan laakiin magaalo kasto dalka kaga sugan tahay alaabtaada markaad soo adeegatid oo soo iibsatid meel kasto dalka kaga sugan tahay waa lagu keenayaa waad mahadsantihiin